guurka ka hor de qiyaaliyan oo arkaa in maaratay dadka oo xiriirka markaa ka dhaxeeyo waxyaabo qaar ay sameeyaan kabadbadiska haddii waajib ma aha in gabadha lacag aasiisid kale diintana ma lagu sheegin ba ee hadii qofku ka kasbado oo yaani xiriirka la dhaxeeyo maanta shubin mooyna wax ka badanaa u yimin karta ama ka badanaa siin karta taas kalanka balanka bax muu aqaani koos gabadha waxa qabsanaa ay ku leedahay qabanoosa laakiin rag way jiraan oo iyaga laftirkooda balanta ka baxo sabab doonta hanqato oo ay ugu baxaan inay ka baxdo qos xiriir badan ay sameeyneysa way foos wareere hadii qofkan maanta oo aan qarash ku bixiyo yaa ii balan qaada inuu bari aniga guursanay hadda kaliya naaga ma la dhigi karo kunay kulmisaa mid ay kala baxdaa wiilasha hal gabar mid ku ekaanays ma arkaysid wax la yaabaa kan inay wax ka qaado kan wax ka qaado kan inay wax ka qaado kan inay wax ka qaado kan inay wax ka qaado qos lacagtiisa u raacay maxay taa adigaan ku jecla adigaan farxad agtaada ka dareemaya lacag muhiim ma aha hadda ma qashqaanstaa أنا هذا هل حريرة لي هذا ريالتي أكوشة قف كاس نواجع على وحول بنو إسيا بقول على الأركي أو يجو حرير كده حيو هذانا قف كل سي هذا لسه كاس محلوط المام كره وهذا سا ساسرا أقيم نسيت جوار ولا عجل إنك وسوي هذا ويدين ولي اللي عاجي ميسو ويدين لكن لاك العاي ويدين اسمك دم سو مركو حاكو واحد يعني هدي لعيت اللي جاوا إن يعني وح فيري هذا شخصية ده إنها قرت ده لجارة وجبدها سيتي السلام عليكم daawadayaal halkani waa CBS ku soo dhawaada barnaamijkeena doodaha oo maanta ay igala qayb qaadanayaan Cabdiraxmaan Cabdi Nuur iyo Fartoon Maxamed oo qayb igala noqon doona barnaamijka labadiinaba waxaan idin leeyahay soo dhawaada ma santa waa dhawaa bishra waxaan ku hormari doonaa insha Allah Cabdiraxmaan nolosha waxay leedahay Ilaahayna uu u abuuray dad lab iyo dhetig ah oo ragga iyo dumarka noqonaya waxaa jira caqabado badan iyo carqalado badan oo dadka dhex mari kara xiriirka qof waliba oo rag iyo dumar ah ma noqon karaa ayaa isleedahay mid waajib ku ah inay wadaagaan laba kasta oo lab iyo dhetig ama rag iyo dumar ku wada nool dunida dusheeda aad u mahadsan tahay barnaamijka waa ku dhowahay haddaan aragtideeda ka dhiibto waa isleeyahay oo way mudan tahay in markaa lab iyo dhidig in markaas xiriir ama nolosha ay wadaagaan taasoo ah yacni waxa uu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay maaragtay koonkan uu u keenay ay tahay adduunkan ilaahay markuu sameynayay wax badan oo ka taxadiray oo wax kaloo kalaabashaa u baahan yahay malahan wax walba waa labolabo marka soo markuu isku baahan yihiin oo wayna ay tahay inay wadaagaan mararka qaar waxaan aragnaa caqabado hor imanaya lamaanayaal xiriir jacayl ka dhexeeyo ma la dhihi karaa lamaanuhu marba hadday xiriir sameeyaan xiriir wadaag noqdaan waxaa jira caqabad soo wajahi karta labada qof mid ka mid ah diidi kartana inuu xiriirkaasi jiro walaal horta hore labada qofood oo xiriir yacni wada jooga ama xiriir ka wada dhexeeyo mar walba khilaaf wax uu imaanayaa inta ugu badan hadda dadka markay wax xiriir sameynayaan waqtiga xiriirka ay wadaan iyo waqtiga oo maaragtay nolosha dhabta ah la wadaago waxay markaa ay tahay in xoogaa ay ku fiican yihiinba markii oo maaragtay xiriirku uu socdo nolosha mar haddii timaado oo reality loo tago caqabado badan ay imaanayo sababtoo ah guri mar haddii la dego family la wada noqdo caruur ay imaanayo isqabsi ay imaanayo wax isweydiisa ay imaanayso like qofka hadda markaa oo banaanka uu joogo oo banaanka ku wada shakiyeysanaysiin waxa laga yaabaa waxyaabo qaar hadduu ku weydiiyo xitaa xaq kuu ma lahan inaad siisid ama maaragtay inaa maaragtay aayad dhahayso ma jirto qofkan inta xiriir wadaag aad tihiin inaa wax siisid waa ama waajib kuugu yahay ma jirto like qofka nolosha sideeda waxay bilaabataa guurka kadib oo guurka ka hor de qiyaaliyan oo arkaa in maaragtay dadka oo xiriirka markaa ka dhexeeyo waxyaabo qaar ay sameynayaan kabadbadiska laakiin waxaan aaminsanahay xiriirka jacaylku wuxuu imaanayaa guurka kadib taasna ayaana markaasi ah midda dhabta ah oo maadaama guurka ka hor yacni wax qiyaali iska tahay waxaa laga yaabaa tusaale kale waxaa arkaysaa qof afar sano xiriir qof la waday oo laga yaabo in biri ka maalin wax yar oo aan maaragtay aan kii ahayn inuu qofka ugu dhaqaaqo marka waxaa aaminsanahay aniga guur kadib in yacni oo markaasi uu yahay kan rasmiga ah caqabadna ay imaan karto guurka ka hor iyo guurka kadib sida aad sheegta waxaa jira dad xiriir lahaa oo kala tagaya maadaama la leeyahay waqtigii ayaa sababaynaya inay dadku kala haraan maxay tahay dhibaatada ku dhici karta wiilka oo aan gabadha ku dhici karin marka uu xiriirkaas dhamaado oo dadkaasu ay kala tagaan maxay tahay caqabada gaarka oo wiilka wajahi karta
والله عقبات دارت ورا أنت بدن رجع يوجيه كران وحياة هاي حريرك لو وقف مركز أول حيو دو مركز أنت بدن وحا لو أنا يا إن مركزي كل بعد يعني رج بدن إيش كان سدان نيك رجع وحلاقي هوا هدي ما أنت قف وجعل وقاضه إن هالكاسوك أكاد سو مركز قف على وقت يا وكبي حسي هدي بريك ما أنا أدرك توقفكي أو مارتة سمينا يا مقفك لو حرير مارتة وكوشة إنه سن كربين أو مالك لو كادر بده على جاوا إن عقبات إيمان كرتو تسأله وحد عادي إن قف أفر سن حرير قف كلا دحيه كوس قفكي إن أفرت سنة حرير كلا جود دحيه فرحت دجال أنت بوالله صوت قاتي لك قفكي إنه يعني قف كان ويراد قفكي وقتي جود يجوس بحنا إنه ويراد أنا يعني إنا وحقب صدار ربع سو مرك قفكي أفر سنة حرير لو جود دالنا هدي ما أنت لروه بالكبر إنا وحقب صدار ربع نلش هيرك جار قفك سدران أنت ولا وجاري كرا مرك ويلكو هو جاري كرا دبعت الدم قبل أيسن جاري كرا متكونه جاري كرا نكرجنا يعني إنك استو نيجب أوسن ونعكسين قف والبو دمر هذا أمريكا أهل ونوسن ونعكسين نيجب كهذانا مرة قارو حي كوجر يعني ساتيران يقول بصدق كلا جوعشة سببت أقف حفر سن حرير كلا دحي عد تسألوا كلا قف ساحبتهن وقت يصور عشتين عذون يعني كلنا اللي نحن كلنا هدي ما أنتوا جيرو أما يعني أصفر ودريمة يعني قف كاس بوسوين وكاجيجري لا قف هذه أجعلت أول سنة وهذه أمارة وحنون بدنتهاي مركز تاس أي كان يسوحيتهاي دمرك يعني رجو قفك ايش كان سنة يعني هل لا والله جاوا إن ما رت هل قف يكون كذا لكن بدنك ودمرك وحسيهم يديجين إن قفك لا إن قفك لو قدر وضعن مرك رج تاسع سببينا أو ما رت لبعت كلية يكون غنام وما سنت هاي إن فرتوني عبد الرحمن وحو شيء إن جيران إن قبله إن سنة عن هذا الكيس إن كم خلي قرشات إن لو بحية إن تهاي إن واجبات كهر أنت أوسن جورسن أو كله، and وحكلو وشيء إني قبله ليه كرتويل ك، وحربا إنا وح قبصدو، هالكاسنا أي كهر كرتو بلنتي لبذا ويل دحتال ويل ك يا قبله، and كده حسي، برأيي جاس كورن أذيبو رأيي جا إن and قبله العقل وبحيو كله، ما وح مناسبة أنت لجورسن إنا وح لسينين. iyo ina wax la siiyo sidee kula noqonaysa gabadha iyo wiilka se mar walba ma waxa ku hormara gabadha inay tiraahdo waxbaan qabsanayaa ee guurki ama balantii dib inooga dhig in aad u maasantahay bushra waan ku dhawahay barnaamijkan dooda ah in fikirka walaalkeygana uu saxan yahay kale ana fikirkayga baan ka dhiibanayaa sidoo walaalkeygi sheegay horta waajib ma aha ina gabadha lacag aasiisid kale diintana ma lagu sheegin ba sidaas ay tahay qofka haasaaba ka la dhaxeeyo ama adigay kula socota ama qofka la hala socoto inay wax u garatid inaysan eed wax ku weydiinin inaa wax u garatida ku fiican cause maalin walba ma dhihi kartid qofka wax isii saana rabaas qofka oo xiriirka la dhaxay aday waqti ku siinosa habeen maalin ay kula sheekeysane ada xiriirka la dhaxay inaa shoppingkeeda aad meel u saartid adiga kugu haboon tahay cause hadii amaanta wax aad u qabi karin ee ku aragto mise wax sii karin waxay damcaysaa in qofka xiriir ay la sameeyo cause nolosheeda oo dhan qofkaasi ku soo koobtay waxa loo baahan yahay isdhiig kara aan wiilka inuu gabadha fahmo oo intaysan eed wax weydiin ku harbo inuu wax u garto sida ay la tahay tan kale oo balanta liskaaga baxo ama gabadha ha dhahdo wax baan qabsanayaa ama wiilka ha dhaho taas kalanka balanka bax muu aqaani koos gabadhu waxa qabsanaa ay ku leedahay wax qabanoosa ilmaheed mustaqbalkeeda damba ama ninkee iyadu guurto doono mustaqbalkiisa inay wax u qabsato ama ay wax u sameysato aan waxa isdhiig karaa taas balanka baxna ma aha gabadhu wax way qabsan kartaa ay tinkeeda dambeyn wax u qabsanee koos waxaan xagga rabbi ku socdaan inaan nasiib isku leedin ama calaf isku ilaahay isku keena doro gooni waaye marka waxa isdhiig karaa gabadha inay wax qabsato balanka bax ma aha wayna wada jooyi karaan wayna wada socon karaan haddii wiilka daban daabo kale uusan wadin saas isleeyaa waa maxsan tahay waa maxsan tahay fartuunay rag iyo dumarka waxaa jira axdiya dhex yaala oo balamaha ayaa ka mid ah marka ugu horeystay labada qofba isdoortaan ay balanta kala qaadayaan midkee ayaa la isdhihi karaa mal walba waxay u muuqataa balantiisa mid runa oo ka soo bixi doono ma gabadha ayaa u muuqan karta mase wiilka ayaa u muuqan kara in bishra aad u maasan tahay horta balanta in lagu baxa ma fiicno horaa waxaa loo dhahaa balanka bax waa diinka bax waxaan isdhihi karaa
كلي سائلة تها برنامج كي إن رون لغا شيغا فيعان أنت أغب بادن بلانتا دومرتك دومركا بلانتك بحان صوبتا آن أولايا هان واحكا لماها إنا دوم أنا حتى دومرا آهي حرير واسو سميي راقن وكو بيحي كاران دومركا نويك بيحي كارتا لكن أنا واحا أصوبينا دومركا إيناي كبحضو قوس حرير بادن يسمينا يسا ويفوس وريري دوقي دوقيا كلمايو متكا ما آذي متكا مركو حاسدي كارا إنا دومركا أبدنيين إناي بلانتك بحان hadan ee koodana lama dhigi karo hal xuna jirto oo balanta inay ka baxday oo fududahay aysan waxba la ahayn in balanta laga baxno waa taqaana horaa loo dhahay balanka bax waa diinka bax marka waxa fiican balanta in la adkeeyo lamaana xiriirka ka dhaxeeya sa isleeyaha almostan waxa arkay wiilashina way ka baxaan balanta wiilasha difaaca difaacaya ma aha in anadu mara ahay runta in barnaamijka laga sheega fiican sa ilata laakiin dumarka in badan ka baxaan balanta قبلها حاسة بابا يبا إني بلن كبحان أي قف أقادة المدامة أي مستقبل ينور الله سمايل إن آذو ما صنتا وحاس لا يا وح بلن تقول كل دحيا أي كأركان وحات أركي سا ويل جبر حريد كدحيا أو وحين بلن تقول بحاي سا ويل كبحك أركي سا وحيا لقر أي سنها بونين تصالحان قبلها حاسة بابا كل دحيا سو حيكو أركي سا إن ناكل وش كان سنا for example naakil inuu shukaan sanaa xisdeysa qofkan waxba kuma soo wado waaya ugu lugu eesid oo waqti ugu luminaysid maxay tahay bal ka danays intaas inta laga tagin ka hor adiga ka tagsadaas islaayaa sababtana waa isdifaacid ha balanta waxay ugu bixaysa isdifaacid ee nafteeda difaaceyso aysan ho dhow dambe stress iyo waxyaalo kale isla la kulmin sidaas la ajligeeda ugu bixaysa balanta waa maasantahay in Cabdiraxmaan aan u soo laabanaya سيدي فرتون شاكتاي وحي تيرادي رقا يدو مركا بدانا وحا كبحا بلانتا قبرها يدو رأو سبب ينسي إني جيري كران دانوغونية وقفكا سكو كاليفي كارتا مروال بنا وحان مقالنا إني سوان قونيس قبرها إني كبحا يان بلانتا بل أذيقو كوارن ذيقو كسو جيدا ديني رقا لدها يي بلان كما بحا يان مساحسان تهي إني قبرها بلانتا كبحان مالاقبتا فكر كاس oo tana gaara inay gabdhuhu uga baxayaan waa maxsanta bishro labada qofood oo lamaanaha ah oo xiriir ka dhaxeeyo mar walba horta caqabado way soo wajahaan hadii ya badan ay timaado dewa ku raacsana in dumarka yihiin laakiin rag way jiraan oo iyaga laftirkooda balanta ka baxo sabab doonta hanqato oo ay ugu baxaan waxa aaminsanahay qofka balanta ka baxayo mar walba inuu san yaani xiriirku uusan marka reality ama dhab uusan ka ahayn sababtoo ah qofkii adiga aad jecleed hadii maanta yani waxyaabo kale ku aragtid waxa ka door maartay inaad ka tagtid waxa kaga door fiican in qofka maartay wax badan aad ka weydiisid horta hore in maartay intaadan go'aanka gaarin taas ay la qurux badan leed laakiin dumarka inta badan waxay sameeyaan tusaale oo kale adoo qofkan xiriir badan marka idin ka dhaxay waxa laga yaabaa mid Yurub joogo oo yani waxyaabo nolol qiyaali ah uu sheekay inuu wadaayo oo meelahaas geynaayo dumarkana yani meel lalalaal badan qurux badan hadda goobaha ganacsiga marka fiiriso waxyaabaha dumarka oo ay qaaska u ah inta badan lagu iibiyaa dumarkana meel waxyaabo dhalalaal iyo qurux badan way jecel yihiin soo marka wiilka waxa laga yaabaa kan Afrika joogo yani oo ay sabu arkin inuu wax u qabo karin oo ay nolosheeda estrado kaasa yani lacag badan haysto oo ka doorbideysa in maartay idoo kii oo maartay dalka la joogay oo maartay waqtiga ay la qaadanaysay midkii kala iska maartay ama Yurub ha ka imaado ama yani ha soo xagga joogo inuu yani oo qofti uu salafsado oo wato inuu waxyaabo uu sheekay inuu waday boqolaal la arkay oo gabar tusaale oo kale wiil dalka joogay shukaansanaysay soo wiilkii waqti badan ku bixiyay isagoo yani waxna haynin ayuu wax siinay soo qofkan Yurub ki imaaday Soomaali imaaday qofkii wad aragtay soo qofkii markii la heshiisay qofkii kale way ka baxday qofkii guursatay qofkiina ma wadin ayadana intay joogtay marka waxa waa dhig laba nax gubteena qatay sababta kanna ma helin kiina way ka tagtay oo nolosheedii inkastoo yani garoobnimada marmarka isan ceeb ahayn haddana waxay markaas taas ku tuseysaa yani hamiga dadka qaarkii gabdhaha inta badan isku mid maahan ilaahay shantas furood bijinka ma dhigin dad lacag ka dambeeyay way jiraan oo gabdhaha sidoo kale in maaratay dad lacag ka dambeeyeen oo nolol rabaan way jiraan marka ani waxaan is leeyahay wax kale faayo waa intaas gabadh walaashay dad aran yar oo ka dhawaajisaar waa inaan xogo ka hadlo yani waxay tiri qofka haasaaba ka la dhaxeeyo oo xiriirka aad wadaagtiin adoo waqti kugu bixiyay yani ina shoobinkeeda uu qofka siiyo laakiin tusaale oo kale ani had gabadh markaa shukaansanayo aan laftirkayga ninka ugu badan oo waqtiga baxay waa aniga
وعليا وكارك وهلا هنا أنا سو بحي هدي قفكو وكاكس بدو يعني حريرك على الحيو ما أنت شو بين مو يعني وح كبدنا كبدنا ويا من كرتا كبدنا سين كرتا سد بعضي أو ضد حريرك على الحيو ضد ويجيران أو ضد تكافيرنا سألوا كله دمر ده هاي جروه ده أما دمر صوب بدنا ده هاي يعني قف كان إنه هدوس بيشي مارت شو بين كمير ساري كرين محو يقولش كان صنع وكله لايك خوف كان أدي حريرك على ده حيو ما هندي جناس هنا كركيس كسميست دت كقار مرك وحريرك وحوار كان بجناس ينو يا وخوف كان ويكو كلا كعدو وحلا يا بابا هدي إيفن تشارلوك رج مرك وحي كعرر يعني وحيت هاي هدي خوف كان ما أنت وأنا أنا قرش كوب بحيو يا إيه بلن قاعد إنه بري أنا جورسناي عارف كي هذا ما نكره وحي راسي فضل وكل تيكرا أما خوف كلي كعرر عي كرتها ودبريشن كي ومسك حنون كي أذوق وعرا سو مرك لو خوف هذا حريرك ده حيو waxa amisana hay qofka ninka rag ah duu u garto inaysan yani wax macna sameeyinin laakiin hadii ay naqato in yani qofkan xujul looga dhigo la dhaho ani waa isha kasta somaan shoobinkeygi iyo wixeygi dharkeygi labiskeygi iyo maartay transportkeygi ana meel sartid taas ani qalada u arkaa laakiin hadii ani aan u garto ama tusaale oo kale gabar ani aan shukaansanayo xiriir naga dhaxay ani aan jeclahay wax walba markaas aan awoodaan u sameeyna hadii xita wax aan u heenin waxa awoodo inaan si karo taas amisana hay waxa isku raacdeen badinaa inay dumarku ka baxaan balanta marka horeeto maadaama aadan rabin inuu niyad jab kugu dhaco adigoo nin raga sidee gabadha uga fiirsan kartaa balanta aad la galeysid walaahi siyaabo kala duwan waa la isaga fiiri karaa inkastoo yacni waxa la lahay ilow ilmo dhowrto qofkan bini'aadinka iskama mar walba iskama ilaalin kartid laakiin labada qofood oo xiriir ka dhexeeyo ani waxaan aaminsanahay xiriirka labada qofood ka la dhexeeyo in 50-50 laga dhigo معني بقولكي بكنتن إن جعلت بقولكي كنتن آهيست سو لكن مركا نلول بدكتين بقولكي بكنتن كلينا كوفة سعيد وبرسنتت بقولكي بقول إن أي نقطة لك هدي أي نقطة إن إن تسأله أو كله قف كي نلش على أول سيسو بريك مع الهدوم إيش كعقد دقائق إنك استوى يعني رجع دمر سكو مار تقلبي يهين واحد رامي كران هذانا لكن وأذكر تاني إنك رجع هدي أو مارتي قفوا إن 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 بلاد ده قارة أواشن أو جرو wax magaalada qarkood wareega waalan wax laga yaa qarkood inay jecel u soo waasheen soo ani waxaan qabaa markii 50-50 in laga dhigo labada qof walba is jeclaanays in 50-50 ay markii horkooda socdaan markay guurka la gaarana waxooda kala caloosha isku sii furaan saas qabaa in waa yahay fartoonay waxaa jira inaad ka dhawaajisay gabdhuhu inay u badan yihiin waxaan aragnaa gabdho badan oo social media waxaan ka aragnaa aad u ooynaya cabanaya ragii ka cabanaya maxaa sababay marka inay gabdhaha ayagu isniyad jabiyaan ayagoo haysta rag aanan balanti uga bixin maxay taa sababta keeni karta mar walba inay niyad jabsan yihiin ayagoo balanti ka baxay in aad u mahadsan tahay waxaa isdhigi karaa wax ayaga us ayaga isdhigay qos qofkan waa bini'aadan waxna kuma dheera shantan farood ilaahay ma simin waa kala aragtiyo sabar qof xiriirkan kala dhaxeeyo uu kaaga bixi karaa sahad wiilka walaalkay uu ka dhawaajiyo xiliga oo xiriirkii niga dhaxay 50-50 ka dhigaatay saas ahaan waa ila saxanta koos marka oo 50-50 ee kuul tahay qofkan haduu ka tago wax micne ku la yeelanaysa ma laha anta social media soo fariisidna ma ooy lahayn niijabna ma muuji lahayn horta waa sax anta ugu badan waxaad arkaysaa dumar oo soo calaacalaaya oo naaya waa la iga tagay saana ahay kana social media keenayaan wiilashan waa la mid way haysataa laakiin ayaga jabkooda way qarsadaan banaanka ma keenaan gudaha ku haystaan waxaas dhihi karaa anaga iska dhigna inaa oo social media soo fadhiisano oo baahiyadeena aan soo gudbino saasaa qof iyeelay saan haddii aa is adkeen lahayn urkeena maarta axira lahayn antaas dhan nagu madhici lahayn jabkeena banaanka ma keeni lahayn waxaa sababtana sii lahaa anaga koos hadda anaga qarsan lahayn antaas dhan nagu madhici lahayn oo qofna saa si xaqdaaf aan u jeclaanin waa la iska ilaalisada hadda wiilka walaalkayga uu sheegay qof social media waa la socnaa maanta 2024 aa lagu jiraa marka hadda waxaaba aaminsanahay inuusan jecel jirin oo jirka isku baahan wax la hayaa la keeno maalmahan adi marka waxaa isleeyahay gabdhaheena is adkeeya calooshin xirta sida wiilasha isku adkeena isku adkeeya walow aan isku mid ahayn wiil iyo gabarna isku mid ahayn isku uurna ahayn waa ka naxariis badan haddaas waaya ooneyna maalin walba maadaama balan laga baxo ay keenayso shaki qof ku dhaca oo kaleeto ama inuu gabadhu wiilku gabar kale la guursado ama la haasaawo halkaas maadaama ay ka imaanayso ama gabadhu nin kale ay la haasaawdo waxaa jirta maamaha oranaysa gabadhu kun bay koodisaa kowna way kala baxdaa
مهما هذا سيداس ما لا إسليه كرا وحلا سميهي وسوى حالا ليه كرا ولي دلمي وحو سعدا قبرها محاي ستهي برولي بسببتا كينيسا إني قبرها إيدال هادان راكو ميسان نقون كرين كوا قبرها دلمي يبلان تاوغا بحا ما داما إياقو بأيهين بني آدن bushro ay aad u maasan tahay rag horta balanta way ka bixi karaan cid oo balanta kama bixi karta dhahaysana ma ba jirta bakoos qofkan waa bina aadan anu xataa bina aadan isku midaatiin 9 bilood ku dhashay ana 9 bilood ku dhaltay balanta uu kaaga bixi kara gabadhaana ka bixi karta marka horaa waa sax maamahda aad sheegta gabar ku neey kulmisa mideena kala baxdaa waa si caadi ah laakiin haddii wiilashu waxay taagan yihiin cid kalna lama shukaan si kartid saamiyeeli kartid koos horaa waxa loo dhahay Soomaalida بين مشي بين الشكتا مو انا يروني كمان هذا ساس اني هيدا امالينا اي دون نو بلس وي شو كان سكرتا عادي اهان كون هرا لو دها وين شو كان سكرتا وا وفيري قوس قف كان واخ ولبا كو سمي كرا بلنا ايد كلا دخيسا او بخ كرا ناغ كلا ولش كان سكرا حد كليا ناغا مال دي كرو كون اي كل مسامد اي كلا بخدا ويلش هل غبر ميد كو اكانيس ما اركيسيت قوس وخيا لوق لوق بنك واخ كو واتان ايد ما خا وديدا ماركي ان اي كون اي كل مسو حدن وحان وحاس دي كرا وا علف وا نصيب قف كان وا كلا تيغي كرتان وا ودا جوي كرتان علف اسكو ييلي كرتان ما نسكو ييلي كرتين marka waxa dhigi kara naagaha waa caadi isku kaansa kara laakiin wiilasha ma umaleena inay kun koos maamada hor loo dhaamo na kunay kulmisa koos wax lahay markin wiil kun uu kulmi kara marka waxa dhigi kara gabdhaha loo fasaxo ashu kaansa maalin walba ma way karna anaga marka waxa leedahay hayaacdo raayahay een Cabdiraxmaan waxa la sheegay raga inay gabdhaha iska lahaasaan mararka qaar si maala yaacni isagoon doonayn gabadha inuu guursado isagoon wax jacayl u qabin kaliya inuu isleeyahay awoodaada tijaabi inta gabar aad jacayl ku beeri kartid ama aad ka xaqiijin kartid inay kula wadaagi karaan mustaqbal dhab ah marka ma la isdhihi kara halka waxa ka iman kara inay dhowr gabdhood hal nin oo kaliya uu balan uga baxo ama uu qalbigooda ku ciyaaro maxay tahay sababta kalifaysa inuu nin waliba sidaa sameeyo ama rag marka la qaybiyo barko marka la ku maadcelinaya horta hore dumarka yaani dadka haasaawaha la sameeynaayo wax laga yaaba ninka ragga ah in maaratay uu isdhaho yaani xiriirkan oo tirada badan oo gabar walba uu ku abuuraayo uu sameeynaayo awoodiisa uu ku tijaabinaayo saas la yahay aniga lama badno oo arintaas oo ay markaas dumarka badanaa maartay rag inay sameeyaan oo tusaale oo kale gabdho badan inay isku dayaan inay xiriir ama jaceel ay ku abuuraan taasna waxa isdhihi karaa yani qofka hadda maanta magaalada jiro ma awood in maartay dhowr naag uu isku shukaansado sababtoo ah waxa laga yaabaa waxa arkaysaaba hadda tusaale oo kale qof hadii maanta social media ha oo Facebook ama meel adiga aalad maartay meel oo een kala hadasho kale ama iskala hadashin waxa laga yaabaa in adoo daqiiqadays aqoonin ba wili dhis arkin in lacag ama wax noocaas loo weydiyo soo marka waxa laga yaabaa ninka ragga inuu taas uu ka cararo oo san ba wiligiisa oo san la soo hadlin ba marka inta badan dumarkana qaarkood markay ragga tusaale oo kale ku cusub ay la soo hadlaan oo kale inay xujeeyaan iyo warsay tahay markay wax yar isdhahaan oo kale dhaadaa 10 doolar oo ka hela qofka waxa laga yaabaa inuu dib u laabto oo san wiligiisa soo raadinin soo marka ragga arintaas hadii ay dhacdo inay sameeyaan oo kale dumarka ay maartay dhowr dumar ay neenaan ay tijaabiyaan oo kale xiriirka ay maartay sameeynaayaan haddii kor ha dhacday wiila saaxiibana xiriir gabar kale dhaxeeyay soo markii gabadhii uu rabaa in ogaado gabadha marka dhowr jeer isaga waxay tiri waa gabdh badan oo ku soo diray waa ku tijaabiyay laakiin waxa ogaaday in maartay neenaan adag tahay like wiilkii gabadhii marka qof kale ku dalbay qofkii ayaa markuu u tijaabi oo la hadlay soo mar gabadhii lambarkeedii iyo contact-keedii meeshii joogtii xogteedii sabradeedii wixii dhaysis soo mar gabadhii waxba ay baan arintii markuu lagu qabsaday niyajabay dareentay soo marka waxyaabo qaar oo marka saas loo sameeynaayo macquul in ragu ay qofkan tijaab ahaan ay ku galaan oo saas ay ku sameeyaan laakiin in yani rag badana kuma arkin in yani qof uu jecel uu ku awuray ka tagay kan ka awuray ka tagay soo marka qofka bini'aadinka ah haddii labo sidaas uu sameeyo ka saddexaad waxa laga yaabaa inuu maratay toos u jeclaado qofkii saas aad aaminsan aniga ragu mar walba waxay ku andacoodaan inay gabdhaha u badan yihiin balanfuryada wax waliba inay dumarka geysan karaan gabadhu maadaama ay tahay
beer yar oo dhulka ka soo baxay samira ay rag u abuuraan inta aan la guursan ka hor. Marka la guursadana ay noqonayso beer ka mid ah beeraha ay hantiyeen rago mirihi wanaagsana ay ka guranayaan, maxaa diidi kara amaba aan sababi karin ayaa isleedahay gabar wanaagsan inaad beeratid iyo ballan iyo axdi aan kaa jajabin inaad beeratid? Walaahi horta hore waxa diidi karaa waxay tahay dumarku hadduu tusaale oo kale ilaahay maarata nimanka ragga ama dadka ilaahay qof walba jeebkiisa seemka mooda dhigin, gabadh waxaa laga yaabaa shan qof inay shukaansanayso, shanta qofood shantan furood camal inay kaliyihiin ay kala sareeyaan, waxaa laga yaabaa kan inay wax ka qaado, kanna wax ka qaado, kanna wax ka qaado, kanna wax ka qaado, kanna wax ka qaado, ee waqtiga ay ka wada lumisa. Hadhowna marka qofkii ugu sareeya ama qofka isleedahay yacni qofkan lacagta ay ku qiimeyso, dad way jiraan lacagta ku qiimeynaya, dad oo wanaag ku qiimeynayaan way jiraan, laakiin waxaa ka soo qaadaya qofku tusaale oo kale inay lacag ku qiimeyso oo qofkii ka raacday. Intii qofood oo kale ay wax ka qaadi jirtay ha u yaraadaan ama ha u badnaadaan, intee wax la eg ayay dareemi karaan oo niyajab ah oo qofkii xiriirka kala dhexeeyey oo wax sii jireen intee niyajab uu maaragtay uu ka qaadi karaa. Hadhowdii qof kale uu jeclaado ma laga yaabo in gabadhan wuxuu u sameyn jiray tan u sameeyo, soo wuxuu mar walba maskaxdiisa imaankiisa ku haynayaa tii shalay ku dhacday. Mar walba nolosheedaba markay wax kugu dhacaan casharay mar walba kuu noqdaan. Tusaale oo kalena haddaa kaaga sheekeeyo hadda ku dhaho war wax saan xiriirkan saan waay saan waay, marnaba ma qaadinaysid sababtoo, laakiin markay casharkaas soo aragtid oo usha kugu soo dhacdo waxaa ogaanaysaa yacni wax aniga kaaga sheekeynaya inay yihiin wax jiraan. Soo marka ninka waxaa laga yaabaa haddii arrintan ku dhacday oo ah in qofku hore lacag u sii jiray ay ku boodo oo qof kale ay ka raacdo, qofkiisa labaad inuu yacni wax ku talaalo ama wax uu siiyo way adkaanaya. Laakiin laga yaabo ragga qaar gacan furiyin, qaar wax way bixiyaan, qaarna wax ma bixiyaan. Laakiin waxaan aaminsanahay qof haddii xiriir naga dhexeeyo ani haddaan jeclahay oo jacaylkayga yacni heer uu yahay macnaa heer sare uu yahay wax waa siinaa, laakiin qofka haddaan jeclaan de markaas waa dhalanteed waa aan isku sheekaysano aan maaragtay aan kala warqaadan lay naqanaya. Like qofka hadduu oo aniga xiriirka naga dhexeeyo aan jeclahay wax walba waa u sameynaa oo yacni wax walba aniga aan ku tari karo. Haddii hadhow uu ay noqoto xitaa in maaragtay uu ku khiyaano koos yacni niijabka waa kasii soconaya horaa u soconaya. Laakiin mar walba waxaa muhiimsan qofka yacni xiriirka la dhexeeyo inaadan ku degdegin inaad wax siinin. Hadda tusaale oo kale haddaan gabadha xiriirka naga dhexeeyo haddaan wax siinin oo tusaale oo kale anigaana garasho sameynin, laba maalin kadib iyada ay weydiinayso ama ha noqoto yacni in siyaabo kale ay weydiiso ama in dhan kale ay iga weydiiso. Soo marka waxaa laga yaabaa in maaragtay iyadaba ay iweydiiso. Ani waxaa aaminsanahay marka inuu aan wax ku abuurto qoftaas ani aan jeclahay inaan wax siiyo wax iga reebi kara waxaa waaye dhibaatada aan hore lasoo kulmay. Waxaana muhiimsan qofka yacni xiriirkaa la dhexeeyo markay ka jaban tahay inaa siisid, marka kalena aadan culays ku saarin. Taasaa aaminsana aniga. Ninku waxa uu samayn karaa xiriiro badan sida aad sheegtayba. Dhowrkii qof uu xiriir la sameeyo ma inuu dhaqaale wada siiyaa mise waa qofka uu doortay isaga inuu siiyo, isagoo ay dhici karto ina shan qof uu la sheekaysanayo midna isaga uu jecel yahay midna isaga ay jeceshahay, midka uu isaga jecel yahay inuu dhaqaale siin karo, tan isaga jecelna uu u diidi karo, halkaasi soo la isma dhihi karo waxaa ka soo bixi kara arrintii aan ka hadlayna oo ahayd in qof lagu takrifalo ama ballan looga. Horta waxaa mar walba muhiimsan ninka ragga ah horta hore maadaama aan ragga ah ka mid ahay raggi qaar boqolkiiba aan waxaan dhihi karaa boqolkiiba laba boqolkiiba saddex waxaa laga yaabaa in yacni dad kale ay laba jecel ama saddex jecel ay sameeyaan. Laakiin waxaa aaminsanahay nimanka badankood halka qof ay jecel yihiin oo jeceylka dhabta ay u qabaan waxaa aaminsanahay soo in maaragtay aysan qalbigooda usan ay niijibinin, laga yaaba inay ka tagaan waa wax bini aadan waayo qofkaas. Laakiin sida raggu uu u badan yahay ay waxay tahay in qofkaas uu sameynayo xiriir tusaale oo kale haddii hal uu xiriir jeceyl uu kala dhexeeyo inta kale waxaa laga yaaba saaxiib iyo asxaab inuu ka dhigto. Soo laga yaaba haddii uu ay noqotana inuu shan oo xiriir oo la wadaagana waxaa laga yaabaa in dhibaatada haddii uu kuwaas u geysto in midaad asigu u go-ay ay ka jari doonto. Sababtaa moogtahay adiga haddaadan moogtahay dhibaato aad geysatid wax meel un ku yaalo waa. Hadda tusaale oo kale qof haddii xiriir kaala dhexeeyey waqti ku bixiyey lacag ku siiyey farxad ku siiyey jeceyl ku siiyey wax uusan kaa reeban, haddii maanta aad ka tagto qof oo yacni oo waxaa laga yaabaa kan ka liito oo aad raacdid oo uu kuu faanay oo yacni waxyaabo dhalalaal iyo waxyaabo qurux uu ku tutusay aad ku raacday waxaa laga yaabaa in yacni uu kaas kaa jaro. Soo marka waxaa aaminsanahay nimanka ragga ah in maaragtay hal qof ay jecladaan,
halkaas qofuna ay ku ekaadaan hadii ay dhacdan in shanta kale ay maartay sameeyaan in ay xiriir la wadaan waxaan salaayahay yani wax isay ka jiraan tahay waa oo dhibaato hadhow kale ay ku noqon karto wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan inay gabadhu raaci karto nin lacag haysta ayadoo xili karta mid jecel sidaasna ay ku imanaysaa inay ballanta ka baxaan mar waliba gabdhaha ay lacagta jecel yihiin bal ka waran arintaas adiga waxaa kale bushra aad u maasan tahay arinta walaalkay waa fikirkiisa anaka dumar ahaana u toofadiya hadii uu qofka raga uu siiyo gabadha jaceyl naxariis farx wax walba u baahanta uu horteeda uu keeno ma u maleeynaa qof maanta asaagis inay ku doornayso qos waxay rabtaa iyada farxad qof jaceyl siin kara qof inta is iyada hadlin ka hor u fahmi kara adi hadii oo hada tusaale kale adi hadii qof oo xiriirka la dhaxeeyo uusan wax biisin ku raacaysa haa wa ku raacaya hadduu jecel isiina wax walba anaga u baahanaa u isiina fiiri lacag muhiim ma aha isfahnaa muhiima adduunyadan waa isfahan wax walba dee timaada lacagna soo galee maho wax walba inuu isameeyo wax walba lacag way soo galeysaa qos qofkan aniga waa jeclahay xiriir anaga dhexeeyo tusaalaan anada xiriir naga dhexeeyo wax ma haysatid maanta beri ilaah uu ku sii karaa qofkan oo wax haysto qos ana ma rabi danka ma lihi qos lacagtiisa u raacay maxay taa adigaan ku jeclaa adigaan farxad agtaada ka dareemaya lacag muhiim ma aha ana hadda hal xiriir aan leeyahay riyalati aan kuu sheegay qofkaasna waa jeclaa wax walba uu isiiya ma u maleynaa maanta inaa adigu ku dooranayo qos qof aa haystaa ma hadda la yaab qof hadda ku dhawaajisay hadaanu ku dhawaajisay u maleynaya inaa dhahday qoftan shan ay shukaansataa wax shan u shukaansatan adiga ku kilfi qos waxa adigu kilfi waxa taa farxad ma siisid waqti uma haysid jeceyl ma siisid waa adigu la joogay marka qof ma ogaan kartid baadi ma ogaan kartid ba sababtoo ah yani qof xiriirka la dhexay labada qosalo kale ani hadda qof kale xiriir naga dhexay qos had inaa farxad siiyo oo yani wax walba uu sameeyo adigu ma ogaan kartid an saxba ma ogaan so marka qofkaas yani farxadda ani aan siinayo mar walba adiga ku arkeysa wax shan oo haasaa uu la sameeyay wax adigu kilfi kartid waa adigaana ka celi karta boqolaala waxa la arkay boqolaala la arkay oo iyagoo xiriir ka dhexeeyo haddana ay qof kale sii aaday dadkaas maxaa lagu tilmaami karaa aa ma u maleynaay an waxaaba aaminsanaha gabadha qof ku filan oo nolosheeda oo dhan kaafi karo ee jecelna haysata inaysan qofka raadinayn taasaa aaminsanaha ani ana ahaan marka waxaa waa wiilashiinina idinka oo damac badan oo ballantana hadii la dhaho gabadh waa sax horta gabadha way ka baxdaa waxayna adigu kuuga aragto wax ballantaas ugu baxdo taasaa aaminsanaha ma waxaa hoonti aba hadii gabadha lacag ay kaa weyso waxaa muhiim ah inay kaa tagto anan waxaa aaminsanaa lacagta inaysa muhiim ahayn qofkaas ilaaha sii an ilaah uu ku sii kara ma aaminsana anaga saas dumarkaan isku midna maa shantan farood ma samey ma ayagoo jir ahayn haddana boqolkiiba sagaashan waa saas shantan farood ma saman tahe may dumarkana waa saas oo kale mid lacag jecel waa arkaysaa midna jecel ee ka dambeysaa arkaysaa marka inaa isku dhifaaqdid oo iyo ka dhan isku wada midka dhigtid waa qalad ana inta hadda arkay inta maaragtay maqal aan u hayo boqolkiiba sagaashan qofka ay ka tageen lacag darteed ay ugu tageen soo marka waxaa ku cadba in dumarka yacni ay lacagta ay ka dambeeyaan koos hadda waxaa arkaysaa tusaale oo kale qofa xiriir wadaagin tusaale oo kale maanta way adag tahay haddaa wiil hadda facebook hadda ku dirsatid aalahashid seetahay aalahashid waxaa laga yaba inuu kusoo dhaweeyo laakiin gabadh waxaa laga yaba inay lacag kaa horkeento macquul ma aha qofsoo marka waxaa laga yaabaa in wax badan wada sheekaysanin absolutely lacag ma weydiin kartid marka waxaas idinka isku dhudhufsatay waxaa laga yaabaa aad hadda saa oo saas dhan u qiimaysad gabar oo lacag jecel ina kugu soo aaday taas horta waa sax gabadh qofkay rabto si walba ay u rabta lacag ma weydiiso xaqiiqada anigu kuu sheegayaa si walba qofkan hadday jeceshahay nus dollara ugu yar ma weydiin karto laakiin qof ay iida rabin way ka qaadaysaa lacagtaas waa maasan aniga hadda ka hor waxaa igu dhacday aniga xiriiraa lahaa at least laba sano xiriirka jeceylka hore inta naga dhexeeyey weligii nus dollar ima isa weydiinin laakiin markay rabtay in maaragtay xiriirkeena ay soo gabagabayso ama yacni uu soo gabagabo wuxuu weydiin weligeed lacag imaysa weydiinin laakiin lacag lacag ay weydiinaysa markii dambe soo marka waxaa kugu cadba yacni haddii lacagta lagaa waayo in yani wax fiirihe ada shaqsiyadaada inaa garitada lagaa rabo gabadhaaseyti intaasoo wada xiriir aan iga dhexay weligeed kuma ku weydiin ada waxaa lagaa rabi kaarkeed inaa siisakaarka fiiri yani an lacag weydiiska hadda wax ka hadlaya yani laba door iyo saddex door shan door toban door loo tuur kama hadlaya de lacag waaweyn ay meesha timaado oo kale laba boqol boqol kontan sideetan ay timaado soo waxaa laga yaabaa yani qofkaas ani waxaan aaminsanahay hadduu shalay xataa jeclaa maxaa shalay jeceylkiisii bedelay oo lacag isku soo rogay aniga hadda kuu sheegay gabar hadday ku jeceshaa lacag kuma weydiinayso haddayse ku rabin waa ku weydiinay gabdhaha hadda
ما شقيان وادلني رو كام عذي دكتان وحول بأباهين ما دام عذيق أي كوج أكاتي دونيس كل جا إني كل شيء كست هذا ربي إني بلنت كعجب بحذو بحياته هاي وحديدة يا إنا جبدة واجبات كلا عيتة كلا خيب خالتيد أو وحي ربت أد أسمين كرتيد هدي أبى ترى هاي جو أكاتو أي سن يدون شقيين حامل عنكرو دي أنا ما سنت هاي وحيلات دي ذكر وحكم ده تشارلو كل أني قف كان لبدينا حرير نجد حيو حريرك هنا جد حيو معنى هذا إنه جمد حيو إن أي واحد قصيو لايك وقرب استاي كرا يعني قف جعلته وقرب استاي كرا وحول بوقوس من كرا لكن مهم ما هن ذات كنا كاريس أو جاي أني كل جي هذا قوس أو جاي وإن أي واحد سيسا جد والد اللي هذا هاي ده اللي هذا هاي أني واحد واجب يقول هاي مرك جرجع اعتماده أن حق ولا هاي مرك أحسن سين كرا لكن أنت بنانك أه واحد قرش أول هذي إيوه دي ستة أو مها يعني راد معنى هذا ما هن إنه إني إحنا وهذا بدنا واحد على تصالح القف كم القف كحديو إنه هذي لو دي أما لا ده ما هايو أما أنت أنا هايا وعلى يا بين قف تأكل فريس إذا كان وملك عمسو بحين دهنا وحياه إني إسكت هذا إسوب بدنا نتذكر هذا حرير كده هيو وعلى يا أنا أرض يعني أو حبرنا إن حرير قف أو أيضا وحيل برنا إسنا وضع صمين هدو وعلى يا وقف أو مركي أو ماذا حكروا شو قادو إنه حاليا وكو مارتي ملك شقي ملك يربو كشقي وبش لو بقول سدح بقول كشقي أي أركسته أو لو ذا مرة شن دور تمن دور وصوت دور أو سدي قلبي جد وكلوري قفك سو مرك وحياوها أي دو مرك أي قفك أوريك سام وها بس داس تسعة ميزان عنيم قبلها مرة ولبيع وحا لدها بلانتا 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 مرك قبل ده هدي لدخالين وعي أذيبوا بقى دخالين وس اهتمام أتين ويسيد كلك عائلة إيكاه اللي ويدو دينا دخالي سيدو معلك عن تأجرون عتيد مرك إمام ويدو سؤال اسمه ده كرسيدا صدرت دنتو وحي كلفسا إن متكل على قاعد دورتو ما دام نلاشو لعكت أي كحرن تهايبا إنا وح يبستيد إنا وح عنتيد إنا تسعتيد وتجاري الرعيد وح ولي بما دام يبهيهن دخالة أذيجنا هداد إسلام هذا خفتنا هداد وحسيس محاوسين مسؤولية كمتهيد واجب كسارا معها أنت سيدا سكوع العلين يسول اسمه ده كرو قبل وحى إيمان يسألون نينك لبكاء جوسدو كارد خالص تكالته أذنك ما يعلن كرتو وحى يعني أذو كوي لنا سببته آه أنا يقف العقل بيجرع ده مش أقوم يمسن سؤال جوابته بحنا كرتو أنا يقف العقل مرة بيجرع ده سببته آه جعل كرت سيدي سب يعني قعمو إذا جري وحكو جويان تشاله أوكله هدي لو ده نحرير نجده حيو ما إنا أزغرب سنة لا نهاي مس إنا أنا جمارتي أو وحول بق أو أديك أسمينس إنا أنا واجب قلت حتى قبل دمرك قبرت هاي وحبنا سمين أي سن شقينين أديك واحد شقي ساو حباه ستة وإنا وحكو سياسي ما هنكلية إنا شيك يتعالى ده بس عتيد هدي أقانك ويا هاي إنا دي مركا قوري دكتا اد واجب الله ساران تحينا دي فاميلكي قويسكي كتونو سي اي دخالة اوهش اللي انك بدي اسكا مسو تاقنان كرتا يدي يوم حمشكو هاينا اي بحلقيا باب تسوالا اوكالي قبلا انت بدن ان حرير كلا دير دتك جعلوا ايه سببتو اه انت اسلايدا هاي ميت كلا اسي كفي عنا هيلي دونتا مصابيح دونا اي مرر بحرير كو ديرينا هاين هاد ما انت هدي قور اوض شكيستان او لايك قف كان واكه شي واجع لا تأيدن وحكو شكت مركا او شكت انا جعشا واكو جعلا انا كتر هذا هدي ما أنت أترى الفاميلي كأنه جي يعني وكاد دورنا وحلاقة وإن عجيد أي بلاود سو مركا يجي الربين بإن مرتي جور كهرة دك دك لو قصة مايو أو يعني ن ن ن إد جوار الفاميلي كده لقى دونتو أرنت كلو جرتها وحيتها هاي قف كان أنا حريرة أنا قال حي مر البوحة مهمة يعني قف كان وحياة ويرك لي أنا كسا إيدي كرو لكن ما أنا مرتي دوس صارتو أو قف كان حريرة أنا قال حي وحول بينا سمع أنا جامعتك بحيو أنا موترع بحيو أنا لبس كده أنا ميك أب كده يو شو بين كده أنا مرك عروس عادي سؤال عق موترع درو تاس واحد مهمة واحد قيالي أو أركاني لكن قف كحرير كان قال حي أنا هدو بيجعلي هاي وحق من سنة هاي باهي والبو وأنا إيه سو إنه يدو قالن كرو واس هدو جعل دبجرو لكن هذا جعل كان سبوت ردمسك وأنا ما أميسني أو جعل وجرا لكن أميسنا هاي خوف كحرير كالا دحيو هدو ما أنت قرشو ومارت وسين واي أو كسين واي يعني تصارع وكله جوار أي كام مستعد هذا نكان مكويدي لعج ما يستا وح ما يستا دو كويدين سلا ده هاي وحمر بميمسن إن هذه كنستي هدي أو يعني نقف كأو كأركو إن جعش هاي وحرير كينا ويا هاي مد طوبة وقف كاسو حاليا واب يعني لوش يسوى حتى هدول عطوا كشقي هدول أو بقول كشقي أو بقولوا تلافك أو كوسادرو سد أيه بعد هذا تسأله وكلا قف هاد ميجي سنة شيء ومن جريب لايك ما لو كشقيين هاي شخذي رعكت وساقها تمشاركن أيضا فرتك سعر هاي وهو أسق بعضنا
أيدو واعي وده يسطر. صار قف كاس يعني جعل أنت سكبرنا ووالسي. ما أنت مثل جوران وضد كلا تجوا. ما يسخبين مركبين. وحريرة كده حين إن كان مركو العقد سواقاته ومشارك الله سطر سو نصدر كجرنين وأيدو تلاف كده كشواه. سو مرك العقد الله وشوا وحسميني سي نن أيضاً واستعمال إيشي راك أيضاً ويشقين ويسا أيضاً وقف شقيه وعي معناه قف وملف ديماهن ويشقين ويسا لعيت أشقيه مرك إيدو تلاف كده كشوا سو وحل دور هدو ما أنت أبغى أما وح وكذا أيدو ديب وعي ولا هل دور يسطور وحلا يا ولعيت بيش أنت سجار من أنت مات ما أنت الفرق معي وقف كي سدس ودنينا أي أو مارتي حير كودن ماشي وكبابا كان هو بريمير ولد لعبه ودر صاحب كذا وهو أديه جمال كستا كوبي حبي لشة ودير هنا لقاعد صادر مال والبا كمعمولو أكون كاعج إيكار كاعج بريمير بانك لسه دكمانته أو كمارة يكون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير والد.